محكمة عيدمدة قلب كسيدة قيب تيدا لحظانات أيامانت دلتو غشاء كفلسي حسين محمد عبد النور يسيدو كالي أبادر إساق نور ميد كاميده لبدا سي ايدي ساني ايا هوري وحا او ديلي حاس كيسا هل ككن كلانا او ديل او جيستي اسكري كاترسان عيدن كبوليس كصوماليا وحانا لغو توقتي هل كلو يقانو عرطوركا او اه وقويغا مغالادة بيدابو قار كاميده شعب كمغالادة بيدابو ايه لذا رقلا توقتي ايا غوب جوكا ها غوب تطوغ شدا سي كدعي سي يدو قار كاميده dad ka magaalada Baydhabo ay soo dhaweeyeen arintan 2022 waxay maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fariisatay daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay Double Police Abadir Isaaq Noor ina Cadey Macalin Daawud sadanii koob jir ah ku dhashay Baydhabo ka tirsan saldhiga booliska degmada Baydhabo kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay qaybta lixdamaad ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuumad مصلحو أحمد نور أو أهيد حاس كيس تاريخ ومركا يهيد تضبي طبانكي بشي لباد لبكون كوبي لباتن ديل كاس وكرد عيد دقمد بيدابو وحينا محكمة دكو حكون تاي ديل توغشو أو أه قصاص مرحومة مصلحو أحمد نور تاريخ ومركا يهيد طبانكي بشي تضباد لبكون كوبي لباتن سيلوكا لتاريخ ومركا يهيد صدن يكودي بشي سيدحاد لبكون سيديدي طبان waxay maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fariisatay daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay Double Darawish Hussein Muhammad Abdinoor Nuno ina Timiro Dhaqane Ahmed 26 jir ah ku dhashay Baydhabo ka tirsan ciidanka Darawishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay qaybta lixdamaad ku soo eedeeyay inuu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum X xidig la bool Maxamed Guudow Aadan taariikhdu markay yahay 26kii bishii koobaad 2018 dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum X xidig la bool Maxamed Guudow Aadan taariikhdu markay ahayd 2 bishii 4 2018 xukun sanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad taariikhdu markay ahayd 6 bishii 4 2018 waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho taariikhdu markay ahayd 17kii bishii 8aad 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii 3aad 2023 waxaa lagu wada fuliyay xukunkii qisaasta ahaa koow Double Darawish Hussein Muhammad Abdinoor Nuno labo Double Bol Abadir Isaaq Noor wabillahi tawfiq maalmihii la soo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toogasho ku fulinaysay rag ka tirsan Al-Shabaab oo lagu helay dilal iyo qaraaxyo ay geysteen iyo sidoo kale askar dilal geysatay waxaana wali xabsiyada ku jira rag kale oo xukuman ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed